مناسبة دانو اهيت من لغو دافور هي حارونة فرسمدة كعانت بلو استاي ايا وحا كسوقيب غليب بهاد وحبرشادة شركة دها كشاقية كورنتا دا كنعسطو يمامل كمعاد كفرسمدة كعانت بلو استاي مامولها معاد كفرسمدة كعانت بلو استاي عبدالقادر حسن عيسي ايا شرحات كبحيي شقوهي كوقبان دونو معاد كا وجيت كينو ماها اقف كينا انتا حرفات برنو آن دانو شغراتسو عردقي كسوب حدوكسي فرسمدة gacanta blue sky energy shaqo ayuu toos u galaya aan hadduu ka yimaad jaamacadaha hada ardada jaamacadaha ka yimid ee farsamada loo keenay ba blue sky energy ah dadka wada shaqaaleed ugu sareeya naqdan kuwa aan xudub aan xubnaha dhexdhexaan naqdan xoogood waxay ahaayeen arday soo dhameeyay jaamacadaha nalogu keenay saddex bilood training ah suura gelisay inay hadirtaan aas aasaan dugsigan waxa kaloo mahad gaar iska leh oo aan la hilmaami karin inna wax iska ma bilaabi karto in hadii aan liftan waxa u baahan tahay garab iyo gacan in shirkada dahabshil oo iska leh shirkada blue sky energy oo hadii aysan ahayn aysan suuragal ahayn waxa aan isku aadinayno bulshada waxaan rabnaa inaan ku celinno baahida aan rabnaa inaan tirno in danaha iyo horumarka dalkan u baahan yahay oo runtii hadii aan la helin dhaqaale iyo garab taag joogto ah aysan suuragal ahayn in mahadaas waxa iska leh shirkada aasaastay shirkadan ee dahabshil group qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha iyo shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadda dahfurka ayaa soo dhaweeyeen furitaanka xarunta oo kaabi doonto yaraanta shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo furitaankan xaflada. Waxaan maqli jirnay shaqo abuur, laakiin shaqo abuur waxaa ka horeeyo xirfad abuurid. Marka waxaan qayb ka noqon doonaa inaan xirfad abuurno, isla markaan xirfad abuurnane ina xirfadaas ka faa'iideysan doono oo shaqo abuur aan sameyn doono. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye inay buuxiso gaabka ama fursadaha ka jira suuqa iyo xirfadda. Suuqa waxaa ka jira xirfado badan oo dadku ay u baahan yihiin. Ay ugu horeyso waddanka waxaa ku soo kordhay in korontada aad loo isticmaalo, laakiin ay dhinaca capacity-ga oo technician-ka inay ku yar tahay. Muhiimadda ugu weyn oo furna waa taas. Baahida oo loo qabo technicalka wax la soo koobi kara ma aha. Waa gacantiisa, waa maqal jirtay hebel gacantiisa Soomaala. Qofka gacanta wax ka yaqaana waa qof gacantii Soomaali weyn. Runtii aad iyo aad baan macadkan ama hadee la kuurayay blue sky ay noo furtay u baarigaynaa, u soo dhaweynaynaa. Waa portfolio ka mid ah dahabshiil. adduunku hadda wuxuu u socdaa professionalism ama skill. Waxaa laga yaabaa academigi in maxaan ku dhahaa ay ka orod badan tahayba qaybahan xirfadda. Qofka markii la baro xirfadii uu horey ka noqonaya qof u diyaarsan inuu shaqo galo. Agaasimaha tamarta ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Afshir Ibraahin ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin macadka farsamada gacanta blue sky iyo goobaha kale ee lagu barto farsamada gacanta. Sidoo kale ka wasaaraddan anaga si guud ah waxaan taageereynaa in macdiyada noocyadan oo kale la dhiso, maadaama baahida farsamo ay waddanka aad u badan tahay. Si guud ah marketkana, marketka energy-ga si guud ah waxba lagama qaban karo haddaanan technical skill-ka aan la dhisin. Saa ka horeysan dowladda in general waxay wadaa qorshe lagu magacaabo qorshaha isbeddelka qaran National Transformation Plan-na ma dhici karo haddaanan technical capacity dadkan la dhisin. Aamin Xaaj Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.